ha iyo maya ilaahay labadaba meel ha naga wada yirsiin u yiri ciidanka xeerada dagaalba uga baxeen haddana wuxuu yiri ciidanka waa jabeen labadii weeda ku hadlay waa siyaasiga war jaalay ku dhaartaan maleenaya soo islahaa in yaro gabay u tirinaya wuxuu yiri idinku dalkii ceynaba dal isku taalaana waa fiil lahaa marka oo fiiri taariikh arrin aan la isla diidanin baaba jiraba ceynadiisiga ceynamadiisiga ku degsana waynu isla ogeyno wiilasha dhulbaantana abayowood ingiriis bay la dagaalamayaan oo ingiriis ba dhul haysteen awdana ingiriis ba aftar u dhaqayso oo kufuulahay oo araarsadahay taasa waxay soo dedejisay inaad ceynaba degta ilaa taariikhda ku degtay waa doonna weliba laba gaatama waxa boodhanka la idinku dhigay burco inaan laga dhigaalad noocee buugo burco waa magaaladii ee halkaa laga dhigay ingiriiska xaadiday laakiin wuxuu kuma ada qaadan ingiriisku dhulkoodii soo dejiyay waqtigii daraawiishu jabtay saasa kusoo degtay wuxuu wax ka sheegay qabaan burhan iyo gabayadii uu isu tirinhayay iyo rag ilmadeerka iyo caludhaha isu tirinhayeen rag ilmadeer wax kala fiixanaya ama isu tiriya sheeganaya ama yow kaftamaaya oo adduunka wax kulol oo lama la waaya raganimadoodii xiniyahooduna iyaga isu muudan bay ahaayeen qabaan iyo ninkii la odhan jiray iyo caludhah hadduu yaqaana oo taariikhda historiga hayaan hal naas buu wada nugaan qabaan ninka la yidhahdiyo caludhoh taariikhda ma hayaan umalaynayaan oo ujeedadu maxay tahay laba walaaloho laba gabdhood baa dhalay caludhoh markuu saa u dhashay kanna markaa dhashay isku waqti ay dhasheen waxaa umul raacday waa dhumatay ninkii la odhan jiray caludhoh hooyadii waxaana muujisay walaashii oo ka weyneyd oo qabaan dhashay oo naaskan ugu wada duwa saa hadduu ogyahay wuxuu yidhi daaraadku iyagaa nabadda keena kulama yaabahayo oo haddii aad nasab tahay ninka habar jeclahadlahayo shalay baanahayo oo innaba ay dadnimo kugu jirto afar iyo toban ama shan iyo toban beri baa laga joogaa dagaalkii maalinka u dhacay laascaana ninka maalin walba mid ku jira oo ka shiita mooda laga soo saaraya ciidankii soo adiga ma boqol iyo sideetan jaaya qori oo qoryaha waaweyn ayaa ilaa saddex kun oo qoobe oo small armska ninka laga furtay ee raggiisi inta aamini waayo baroonka intay iska tuureen ay gaban hayeenee ay ninka qabada lahay soo adiga ma ahayn kuwii jananada ah ee hogaaminaya uu ku dheeranaya ninka meesha lagu hayo ee darabullaha lagu hayo ee sagaarada iga iyo garaatada waa garaatada idi uu leeyahay soo adiga ma ah saddex boqol iyo konton saddex boqol iyo lixdan iyo saddex nin oo qoryahoodii iyaga oo wada keenay ninka laga qabtay ee jeel ay ugu jiraan soo aniga adiga ma ah taariikhda waxaana arag qori baroona oo rasaastiisa ama technika oo u dhammaysan tahay nin intuu soo qaada isagoo wada keenhayo iga qabtaan oo cadow la dagaalamayo u keenhayo wari war jala lagu arkayeydo taariikhda isri ma dheen ninka noocaasi arrinta noocaasi ku dhacaysa riisanka uu u baanay iyo sababta uu u faanay anigu ma aana garanin dee laakiin kulama yaabahayo dhegeysta nin shagee la yidhaahdo oo ka hadlahaya dagaalka ee sida loogu jiro ninba wuxuu yidhi dagaal kama dhicin laascaano su yidhi afarta boqol ee laynaga qabtay maxay ahaayeen ma sadaqa ay ahaayeen saddexda kun ee qori ee laynaga qaatay ma hadiyad baynu usiinay dhulbaanda markaasuu meel kale ula aadahaya dadka nooca u fikirhaya aqliga ku hadlahaya weyido marka macno badan malihuda qofku inuu il adag meel la fadhiyo isir baad u leedahay isirka awoogaya isi jina waa maguura taasuna waa qodob ninka noocaasa ee faanahaya miidiyaha la taagan ee sakiir iyo kibiir sagaashan jir la taagan miidiyaha ciidanka dib u goosha xeeladaba dagaal buu sameeyey muusa maalinka horeysa wuxuu yidhi
ciidanka xaaladda gaar loo soo saaray meesha haddana maalinkii dambe wuxuu yiri waanu baarayna ciidanka wixii jibiyay ftadiina iyo afkiin mu wada hadlaan miyaa ftadiina iyo afkiin iyo door isma oga niman rakeeyaa marta booska gada booska intagadha kuu qabsada war maxaa soo dhigiga gada markaa dhahaa iyo waxay ku dhihi jireen ftada ka hadlayay waxaan u malayn ftadu ka hadlaa meesha dadku ka hadlo kama hadlaan u malaynaya haddii aadan xishoonayni waxaa doonta ku hadarso xadiiskii maahayn waxaa laga afkooda ku soo dhacay ku hadlaya sida qur-aanka lagu yidhi walaayaka mulkaa dugoonaya ku goda biirsaba meelaha hadlahay oo u dhaaranaya dhubaantaan arkaayay gablan tala adduunyay warmaanaa maanta warneef layga soo dhigay mugada biirsay baa u hajaba hayada badan yaa axmaar ki aanu daris ahayn un guri ka karaysanay baa yidhi intu warqad qoray suukaana yidhi saddex nin baanu ay ogaadeen oo yiri waan isdilhayaa oo maxaad isu dilaysaan maxaan aynan axmaara qaybta warlaliska ya qaybta warlaliska ethoobiyaan ka shaqayn jiray maanigoo nin axmaara oo ciidanka noocaas oo jarnaal soo noqday basaakad kare waddan ay xukumaan baa joogaya adduun kaas dhaafinaya toddoba filuuraya ninkaas oo kale ka qaataa noloshiisa intuu nool yahay oolana uu haystaa intaa wuxuu diidan yahay subaxii warqad baan qorahayaa inaydaan idinku dirin halkanaan iska laminayaa daaradii fadhigii aay arrintu xarig jir isku siin baa ninkii oo ushaaarahayo oo anwado tukayn uqunahayo baanu jirka adduunkan waxaan ka wataa erayga adduunkan iyo door uu nooca u hadlahayo inaan iskaga tagno mooyaane halkalaba aan uma garanhay waxaan arkaya nin inaxaashi la yidhaaho oo hadlahaye inaxaashi ow eba iskuul isku meel nama jirto warna iskuma seedaana idinkaa furihii nabadda haya idinkaa waxaan kala haya idinkaa sidantada ah shalay are you crazy shalay miyaad waalay mise maanta miya qabtaa hadda wax noo hadhay inaanu xabad idinla dhacno oo meydkiina badinna mooye ninkii lahaa ku badinay ee dhexdayda maanta soo arig maahayn ifutuuqaiyo faarahay soo arig maahayn walowlkubiya fisamaya kibir ilaahay buu usugnaaday laakiin waxaad dibmooday waxaad garan weyday inaad iidoof tahay waxaad garan weyday inaad habar jecel ka sii tahay hadalka aad shalay ku hadlaysay xogta dhabtaha anigu aan hayo saddex nin idinkoo ah habar jeclo dagaalka maanta aad soo abaabulaysaan ee habar jeclo ay weliba isu qaawisay ee annagaa gelayna ay dhaheen ee habar jeclee sakiir iyo kii nuquur qaadi karay lasoo uuliyay waxaan ogahay inaad adiga kowdhe waa ina xaashi ah ina dahab shiil oo dhaqaalaha bixinhaya ninka la yidhaahda saleema gaal iyo ninka la yidhaahda xis ee warqadda kaga hadlaaya waa laga baaqsan karay dagaal kale maxaa la yidhi neefka idaha ah ilaa la gowraco dhihiisu cerka ma arkaan habar jecloy shimbir duulis badan oo haddaad degi aqoon weydo marunbaad labaax labadii daa dalaq tidhaahdaay habar jecloy waxaan u malaynayaa wixii faanana iyo door baad u tihiin dhulbaartana inaad aqoon sidaydiin baan u malaynayaa xirsi iyo inahaash iyo ina dahabshigu waa saddexda nin ee abaabulahaya dagaalka habar jeclo saaka ay diyaarinayso dhulbaanta dhegiina ku qaata kaaf iyo kala dheerina wey kaaf iyo kala dheeri dhulbahaantow marka aanaysa si galahayeen hadalkeeda galahayaan kaga hadli doono qodobka laakiin waxaa idiin sheegayaa habar jeclo dagaal qabiilada ku talagashay diyaarba u tahay maalin ka horreysayna ay waday iyadu dagaalkuna uu ahaa iyaga shaati dowladda inladi ku dilahayeena 15 sano ayahay 120 qof in meesha lagu dilayn iyagu ay dileen qaata arrintaa
لقصنا كنيك ولا قاها ضيدا الحقيقة وجهنا والله وجهه دونها أنا هشوف أنا ذن هذا تركايو عن يد إسكت حاك إسكت خريبا رغم ما منك قنت ما لك هرأي رأي سخبر نفتدي سيبال ما مكاني هم مركز قطعنا بقول ريتي أجيدا مكاني هرأي رغم ما واسلا ما دي هرأي علي شري واتوخي سيب أنا بطاك ساكا مع بيستة سيارة ويرخي يورو كلات لهاي ويرقعاتي ذاتك شفتا أنا بطارو هذا سكبر اللي بدل مهاي سوء قرير هاي ويكي ثاني هاي تقررنا واتقينا قروا ورا واتقينا رحي إساك بريوتم هاي قعدت كتير لك مهيرت فاك الدادة كان اللي يدين دلوه قان قاعدة ولا ودك مالك الحوش ودعداء